nimankan xidxidan ee qaarna ka dhinteen iyagoo xukunsiga yaala oo ay xukuumaddu iska hayso, arrinkaasi waa mid bulshada kicinaya, waa mid wax u dhimaya qarannimada iyo cadaaladda ka jirta Soomaaliland. Dadkuna waxay leeyihiin xuquuq dastuuriya oo u sugay qaanuunka dalka u yaalay. Marka nimankan xidxidan, nin hore waa ka dhinteen, hore uga hadalay, ninkaasi meel u saaran yahay imiga ma jirto. Nimankan xidxidan in degdeg loo horkeenay ahayd cadaaladda. Wixii haddii ay jiraan kuwa xukunsan oo xukunsanayaala oo ay ka dhammaaday waqtiguna, dee in la sii daayay ahayd, sharciga la maryaabay ahayd. Kuwan walaalo yihiin, xeerku uma xirayo dadka. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, malaha wax la kala tilmaamo, wax garsoor iyo wax fulineed lagu kala sheego ma arkaye. Laakiin hoggaanka dalka ugu sarreeya waxay u sheegaynaa in dadka loo soo daayo. Ta kale inay kii ku dhintay arabsiyo ee komishanka u shaqaynayay, dee waa in meel la saaro. Hadaad doontaan wiis dilibo dhaha, waa in meel la saaro weeye. Ciddii xulneed waa sii daysay. Waxaas wax la daawan karaya maaha, wax qaran lagu ahaanayo maaha. Dadkana waxaan leeyahay, odayda shalay hadlayay, isbeddel baa imanay. Istajiyaan leeyahay oo xukuumadda haynoo raacinay amniga inoo ilaaliyaan leenahay. Gacantiinana isku dishaan had iyo jeer amba isku gowracdaan. Kaa uun beriya u codaynina, kaa sidaa wax u gelaya uun beriya u codaynina idin leeyahay. Markaa dadku isbeddel u baahan, isbeddelkaa halkana leh. Taasi waa taa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda si degdeg ah arrimaha odayadu ku cabanayaan inay si degdeg ah wax uga qabataan, soo jeedinaynaa. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye arrin faashila oo bannaanka marka laga daawanayo dadku inagu qoslayo. Komishanka doorashooyinka qaranka dembiyada ay galeen labada guddoomiye xisbi ama labada musharrix ee kulmiyeeya waddani, haddii ay wax ka qaban waayaan doorasho inoo qabsoomaysaa ma jirto, cidan la tartanana ma arkayno. Sidaas darteed wixii sharcigu ka qabo, bal ilaa maanta ololihii socda komishankiina uu iska hadlaya, war markaa ma iyaga ka wada sarreeya sharciga iyo komishankan dadka u dhexeeyaan laleeyahay. Yaa iyo berina iyagaa ma aragtay natiijada ku dhawaaqan doona hadday sidaa kusii socoto oo cidan doorasho la galo ma arkayno. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka ololihii alaan u socda ilaa maanta oo hoodaale iyo maxay ahayd reer hebel iyo reer hebel iyo waxaasna waxyaabaha ka mamnuuca ah nidaamka xisbiyada iyo dimuqraadiyadda ka mamnuuca weeye. Markaa dadka yaan muhallakada gelinin. Bufaysyaa la isku qodanaya aanu arkaynaa, rasaas baa la isku qaato, iyagii baa dagaalamaya aanu arkaynaa. Waxa weeye fadhigan fadhi ha looga noqdaan leenahay. Komishanka doorashooyinka mid baan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ha loo yeedho labada guddoomiye xisbi ee ka hoggaanka ah waddani iyo kulmiye ee musharaxiinta madaxweynahana ah, ha loo yeedho iyagaa ka mas-uul ah. Haddii xataa xubnaha hoose ee xisbigu ay dembiyadaa ku kacaan, dee waxbay ahaan lahay. Laakiin halkii ugu sarreysay weeye waxaa durdurinaya sharcigii ku tumanaya. Ha loo yeedho oo wax laga qabtaanu leenahay. Iyagana mid baan ugu baaqayaa war sidan dadka dee dowlad ugu noqon maysan, kuna hogaamin maysaan dadku, maaha ahbel maaha.
waydin arkayaan kuwa wallahi idin soo ururaya inaydaan mid cod ka helin oo maryo madhan baad geysan meesha. Sidaas darteed sharciga uu hoos yimaada komishanka isku dhiiba xisbiga wicidna waxa uu ka damqanayaa waa arrimaha dhaawaca ku ah qarannimadeenna. Qarannimadeenni baa xulmaysaa waxyaabaha sharci darrada ah ee ku kacayaan nimankaasi.